intaanu asaga nisa madaxda ka noqonin faylkiisa nisu yaalay kolay qolada meesha ka tagtay oo hore fayl gooni uu lahaa faylkiisa meeshuu yaalay nisu yaalay haddana meesha asagaa madax ka ah hadda ninka asaga bedelay oo kursigii xildhibaanimada ku fadhiyana saasuu soo qoray. Su-aasha la isweydiinayo waxa weeye, haddii ninkani qarax lala beegsaday oo madaxweynaha nin madaxweynaha qarax lala beegsaday madaxweyne maamul goboleed uu ka badbaaday, si dirqi uga badbaaday oo weliba dhaawac soo gaaray, iyo nin senator ah oo asagana high ranking ah, iyo nin kale oo xildhibaan ah, saddex nin oo dowladda ku jira oo madax sare ah, haddii ay soo gaareen dhaawacaas oo weliba guriga meesha ay ku jireen meel ay ku jireen buu gaariga soo gaaray uu usoo dhawaaday almost saan sheegayna haddaan wiilka isu dhigi lahayn oo gaariga cabdibilaah ku horgoyn lahayn dee nimankaa wayaaci lahayn. Marka qofka dhibanaha markuu hay-adaha dacwadiisii wixiisi qortay oo mataqaana madaxweyne xasan sheekh uu la hadlay ninkii ka badbaaday qaraxda madaxweynaha isaga laftirkiisa muxuu wiilkan yarkaa usoo qorayaa waxaan oo uu leeyahay wuu waashay ninkan waa nin dhan oo madaxweyne ah ma waala nin laakiin dee naftiisa khatar gashay. Marka nafteeda maxay khatar u gashay iyo baaritaanka uu waday halkaas waxaa laga fahmi karaa wiilku inuu wax badan uu og yahay laakiin uu rabo inuu arrintii mataqaanaa uu tashwiish ku furo baaritaana socdo. Cadeymana waa lahay of course waxaan dadku waxba iskuma moogano cadeymaha laba dhinacba way sheegeen. Waxaa sheegay madaxweyne xasan sheekh waxa u sheegay xogeyaha difaaca maraykanka, waxaa kaloo sheegay madaxweyne qorqor laftirkiisa cadeymihii qaarna cadeymaha waxaa laga gudbiyey dowlado kalaa gudbiyey oo dagaalka laftirkooda ku jira dowlado waxaa jira air supports iyo dowlada intelligenceiga kala caawiyaa jiro fara badan hadda magacooda aana sheegaynin. Marka dee waxaan muxuu usoo qorayaa kulley ani waxaan isleeyahay wax badan baa jiro laakiin ka hor dhici maayo laakiin kulley way soo bixi doontaa laakiin hadda waa la isku dhegan yahay sababto ah dad waaweyn bay naftooda khatar gashay awal dad yaryar oo masaakiin ah baa dhibanayo laakiin hadda dad waaweyn bay naftooda khatar gashay. Marka waa mahadsan tahay maxsan Cabdifatax nuusi wada casir aan iska bixinaa hal mar buwa ay ku soco Axmed. أحمد ملو مغلا وهل ليس ملين عن ملو مغلا أحمد عبد الحكيم هات ساي مغشا ها سيفي عنك ومغلا أحمد هات كوزا أوكي سي حسان هذا يا سماع أوكي هذا ديرينا يا هذا استاذي مغلا ماي أحمد واكو أحمد بن مغلى سي وناكسن ان هورتو وان دي سلامي عبد الحكيم يا محسن يا قبلها ويلاشا ان الصومالي هلك كان كو جيره فرنتي هورتا اد بان اوغ خماهي ان نكي قورقور انو بدبادي اد بان ماركت ان اوغ فرحسنا انو بدبادي وحانا كا خماهي ان لا قورشيهي ان لا خارجيو وارنتا هورتو وربحنتادينا وان دغيست اد كا قيمها بدنيد runtii nin ka warhaya inaad dhulkii joogtaaba aan u maleynba annaga hadda xogta aan helnaa waxa weeye dadka qurba joogta inta badan xog badan ma helaan aniga sanadkii horaa waddankii igu dambeysay Soomaaliya dadka la ceyriyanayaan anigu ahay madaxweyne farmaajo maalin walba wiil yar oo bakayle la yiraahdo iyo markii maaragtay ay meel walba ku fashilmeen la leeyahay soo cay naga jeedi focuska raggii meesha joogay baan anuu ahay sanadkii horena waa iskaga soo tagay doorashada. Marka niyow horta waan ka xumahay waxa hadda meesha ka socda sideedaba waxaa la yiraahdaa ninka marka hore aad kabihiisa kabahaaga waxaa laga toshaa ninka kabaha aad ka tolnayso kabihiisa la fiiriyaa baa la yiraahdaa luqadda soomaaliga saasay noqonaysaa ninka aad kabahaaga ka tolonayso marka hore kabihiisa la fiiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanay wuxuu yahay
islam markaana aan naqaano oo corruption iyo nepotism iyo balaayo dhan aan ku naqaano iyo hantida ummada inuu dhaco laakiin aniga waxa ilaayaab leh Cabdi Xakiin iyo ummada Soomaaliyeed waxa yaani wax diinta islaamka lagu yiraahdaa jira alaysa minkum rajulun rashid warqof fiican ma idinku jiraa qof fiican hal qof oo wanaagsan ma idinku jiraa ummada inta leeg hal qof oo wanaagsan baa laga la yahay oo runta sheega een waxa kale la yiraahdaa kalimatul haqq inda sultanin jair baa liyaahdaa carabtu saasay dhahaan een walibana waa xadiis baan u maleynayaa inaad macnihi qof jair ah oo xad gudbaya aad kelimad xaq aad ku dhahdo la jannadaad ku gelaysaa xadiis saxiixa jira marka xasan sheekh maxamuud waa khaldan yahay laakiin aniga waxa igala sii khaldan kuwa la shaqaynaya markaan ku leeyahay qofka kabaha aad ka tolanayso kabihiisa la fiiriyaa xasan meesha uu number 1 ka yahay fiqina uu number 2 ka yahay ninka leeyahay mahad salaadna number 3 uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu 4 ka yahay ninka la yiraahdo Guuleed Dhagatuunna Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagatuun oo yaani damul jadiid oo dhan iyo midkan kabaha qaba 42 oo aniga igu qabiilkooda la sheegsheegayo inuu qabiilka yahay xataa aanu kama waraayo waa la sheegsheegayaan wali taagnahay Xamse Cabdibarre marka horta aanu waan ka xumahay waxa hadda yaani magaaladii qorqor magaaladaas yarta ah fidna ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalanin 40 madaxweyne uu leeyahay 40 ama 60 Cabdi Xakiin oo madaxweyne uu leeyahay maamul goboleed buu fadhiyaa Axmed Madobe inta laba habeen uma tagi karo ninka shaydaanka ah ee maarka 15 meesha jooga garowna 15 ma joogi karo laba bari ma joogi karo bay dhabana 10 habeen ma joogi karo Xasan Sheekh Maxamuud waxa meeshan uu dhex fadhiyay waxa laga urinayaa idinku ma fahmaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkan keenay labada nin ee lagu dhageen yahay waa labada nin waa ninka Baydhabo jooga iyo ninka Dhuusama Reeb jooga maxaa loo haystaa marka madaxweyne Farmaajo xafadahullaahu waracaahu ayaa waxa la leeyahay nimankan isaga keenay Axmed Madobe kuma dhaco Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo kuma dhaco Muuse ilaan Soomaaliya waa qaarada 7 from Ras Kamboni to Lawi Cado Muuse kuma dhaco Garow kuma dhaco Kismaayo kuma dhaco oo waka u kala garqaadila dadka walaalaha ah ee siyaasadda isku haya ee labada magaalo kala fadhiya ee Garbahaare iyo Kismaayo wuu u kala garqaadila yahay oo ehelka ah haduu doono isagaaba isku diraba marka walaalayaalo aniga hadda maxaan dhahaaba hadda waxaan dhahan malaha bal dadkiina expertiga inaan iska dhageystay noqonaysa in carabtu marmar bay waxay dhahan ay way dhaaftay geeska qabo in lo'da dadkii dhaqan jiray ee wabiyada degi jiray ee beerileyda ah ayaa waxay dhigi jireen in hadda ay way soo dhaaftay in neefka xoolaha hadda ay baa la iska yaa la iska celiya marka ay soo dhaaftay geeska qabo weeye hadda geeska in la qabto waxaanu digniin oo nagu socda oo hadda waxaan akhrinayay Cali yar Cali baan akhrinayay waana nin xoogaala wallahi maanta eray aan aad uga noqo oo Afghanistan uu ku matalay ba oo meesha ku soo qoray saacad koor wuxuu soo qoray in xalana waxa fadhiya nimankii international community ga ah iyo UN ta shaqaalahoodi shaqaalihi dhanaan ma iga rumaysanaysan caawa waxa loo qaybiyay baasaboorro ay ku dhoofaan oo one time use ah anytime Somalia hadday ka dhacdo sidii Afghanistan oo kale ee rabootkana way degan yihiin qofkii xamar yaqaana hoteelkan dhig kale xayndaabka ku yaala xalana xayndaabka ee rabootku ku yaala qofka ka degtay ama ka soo baxay baa garanaya marka in macnihii shaqaalihii UN ta iyo international community ga caawa lagu ururiyay meesha leeyahay xalana ilaa xayndaabka ee rabootka oo la istaanbay gala yaani Afghanistan hadday ka dhacdo in caawa UN ay u qaybisay baasaboorro yacni one time ah ayaan idiin haynaa ummadda Soomaaliyeed waan ku salaamayaa Cabdi Xakiin oo wixii su'aalahana waan idiin joogaa ee waan kugu soo celiyay Axmed aad iyo aad baa u mahadsantahay
وربحين في عنوي وحرب أنا سؤال كويدي قف بكلا أو ربعين وساق صدق إني تام قعدت صدق تام كرا كرب الصوف ولي كرا وحرب سؤال أنا كويدي هاي دهن أرنت أفغانستان وحبذنا الوسع العلي يو كمباريزن كأفغانستان يو صوماليا أرنت هاس ناريتيف كذا أدب اللغة ذي حتى ضد السياسيين حتى كهرلي تحاول حن فيلا يا حتى كوحي اللي بعنا عنا كهم لين مر نارتيف كسوح مدعين اللي يبيه ولو ضد كصومالي ده بقول كيف سجاشن وسيف عن ولي وصيفا وصيفا فين أو رجع يجفتو مركا أنت عن صومالي نا أفغانستان نقطو أنت من دحلات كلو بتجرب هنا حسن الشيخ محمود ما وحى ريحة قليها بيش عالمك مسوى عريق جدها كسرعته بام الحمادة إيو نظام الحمادة كينيس حاجة كسرعة عندهم يا ولد أنا جو حان أم لينا يا إنا بام الحمادة كينيس صوبتنا وين كل شيء هذا كومباريسم لبده ودنا الله يسمى سماين كرو وايو هذا إن هدي اللي يرى الشباب بس سوماليا قبسنا يا شعب كورت ميال يا ما أقبل يا حتى هدي دولة لوايو أفغانستان مركب ويكد وينيد دولة ضعيفة يا أهيد لبعتين سنة ترتي صدح جور إثبت بده شيء كوربشن بدن وبهسن ووالئة ويسميين حتى وحال شيء يا إذا ما دي صدح بقوله كن مريكم وطابري إني هوبك كئي بينين نمان كله ده يعلم يا دالمانة مركا إنه كمباري سمهرت مرور با ليس ما بربرني كرو إن الشباب كود أنت ويا شان إني هيران نقب صدام إن إن ماشي اللي هذا لو سمرنا قبل صدام يعني سوماليزنا ويعني هو tribal society I don't think إني أي سومالي نم أي قبل سن كران أو سيدا أفغانستان وكله أفغانستان وحيكيد ويند لبا وحيابود كو مريكن كهشيس جارة إلا صو جلين وحلي إلا بس إنه كبعدي ولمن دونالد ترامب أن لقسي لينن والله له واحد لين أيه هشيس لقلي وكرة فاضي billions of dollar bay ku bixiyeen muddo joogeen waad la socotay in dagaalada socday iyagu xataa heshiisyo socday ay la dagaalamayaan nimanka afghanistan mareykanka wax labadii sano u dambeysay hadda la socoto intayna ka soo bixin dagaalada way ka joojiyeen kali ah waxay ku shaqeysanayaan in afghanistan security forces ka hadda la socoto aad baan wala socod waliba jasiiro aad waaf dheer qaybta carabiga oo aad waa qaan iyo ingiriiska labadaba baan kala socday marka anyway in waxyaabaha ay ku fashilmeen waxa kamida in waxa jiray in intensive oo ay iyaga dhexdoodan ay dagaalamayaan waayo abdalla abdalla ninkan leeyahay oo nooska kasoo jeeda waa loo diiday inuu hal mar madaxweyne noqdo karazay ba soo noqday 10 sano joogay ka bacdan ninkan bashtuugo kale ku wareejiyay ninkan nin daciif ah marka qaaniga that's why marka saddex barikoor markay caasimada soo galayaan uu qarray wuxuu aad Uzbekistan buu u duulay marka niman weak ay ahaayeen they cannot marka we cannot compare between Somalia and Afghanistan marka si fiican wada hadalno dadkan waa tribal society kuma dhacan kismaayo inay qabsadaan kuma dhacan garow inay qabsadaan kuma dhacan hargeysa inay qabsadaan magaalooyinka Soomaaliya waaweyn oo dhan dad qabaa'il ay difaacanaya ma dhici karto yaani hatta maamul hadii la wayaanu Cabdixakiin oo ma aaminsani yaani laakiin hal baan aaminsanahay haday janib ka dad guraystan Soomaaliya marka oo muqdisho macnihi airportka uu run noqdo oo intay u caalwaayaan marka hata taas hata lafteeda ani ma dhigi karo in shabaab ba qabsan kare laakiin dagaal sokeey iyo inay dhacaan waa laga yaaba oo dadku is hungureeyo hada caasimada muqdisho kale ninna kuma dhaco qabiil walba hada xaafad buu xirin yahay hada aniga hooyaday baa degan sanad ka hor baan ka imaaday yaani qabaailadu wali xaafadahoodii bay degan yihiin daynil hada aragta qabiil baa degan hawl wadaag oo kala qabiil baa degan hodan hal qabiil baa isku koobay meeshii leeyahay in kaxda qabiil baa degan maxaan ku raaday meeshan oo la yiraahdo kaaran qabiil baa degan madiino way kala go'an tahay oo qabiil baa madiinada weyn degan dharkeynley dad multicultural ah degan society marka aniga ma aaminsani shabaab awood ay u leeyihiin oo ay magaalo walba oo Soomaaliya qabsan karaan laakiin haday yaani daciifnimad ka maamulka hadda jira ayaa maaragtay in buush gareynaya rakalo iga kisbeersanna waa jiraan ninka Umar Sheekh
ninka Umar Sharif runtii waa nin qiimo badan soo saar een isagana ma aragtay ku darso waa maasantahay Cabdi Xakiin aad iyo aad baa maasantahay Axmed een oo dhamaantii soo dhawaada khiyaarta kale soo qabsada kor hoos joogto een aniga dadka export ma kala aqaano laakiin soo dhawaada محسن سودو سودو وحاول كتر صلاة يا وسودو وين هذا العمر إني تايم وسوق سن كرادي مالها بيرتي أرنب سوان شعلة هاي آد يا آد نك معني نن حب بدن هاي وهاي أن سودو وين إن شاء الله وأغنى هاي هذا أحمد أحمد النوا ما ستة ورالكي سؤال شو ورالكي كوي دي أيان ربعين عن نعك الودي قاني سؤال شخص وسؤال هذا مهم سن عبد الفتاح عبد الحكيم I don't know if you remember وحاجرته إمارات كا إنه سميستي عيدان عيدان كان وحاكود حجر عيدان كلا أو ميشنريز كا أو بقول كي با هذيك إلا كنتون هذيك نوماديك أن كوباهيني أو دد بلن حتى أي ليست أوف مارتا أي جيليان إنه ودن كوديسن سوغل كرين وحاكود حجر مركا وحاوي الاستيغاس وإلا ديغا عيد مو شن بقول أي سومالي دحوه أي كقرتين أو يعني أو دلايان دادكا أكتفيستيغا ورياشا قف كستو أو كرا يدوان وحي إمارات كاي وداتو تاس نفتي جيدي دولد دان إمارات ما داما أي لوكت أي كوليترتو إمارات كا إمارات كنا اللي أوجيها تاريخ القفل بن أوجيها مانتا وإيه وحي سميان ودن كستا أي قبصدان ميل أو ولي جيد أي نبض نقطي أبدن لما هايو for the history ما بجربة أيجي مرايكن واسكو مدد كان just واسدح ذي حرف ولا شقيست مرايكن كا ده دن وحاوى ودد كان وحيرة من كليئة in a at the end of the time score kenan ama ma sitos ah qawaarishta ama alqaahidada ama dadkan oo dhibaatada badan oo wadankeena gacantu giliyaan si marka hadda ta marka maxaa saasana why people ma ilaa waxa jira dad iska ma hadlayaan waxaan aan sheegaynay oo hadda tan aan arkayna saasanta dadnay soo baxayso maalintii xasan la doortay oo fahad warbixintii soo saaray oo fahad maasala loo dhiibay ayaa dadkii dhangacan ay kor u qaatay waa la shaatay wallah qof kasto oo rajo kale wadankaas markaas uu rajo beele waayaan saas u dhahaya wax kasto dowlad nidaam ay leedahay dowladda qaabka nidaamnimada oo yaani dastuurka oo nolodaji oo qabiyada ah xasan kuma dhaqmin ma ahan inaan xasan aniga I love him inuu nolaado oo xasan waligeey madaxweynuhu noqdo aan jeclahay laakiin wax lagu dhaliilay dowladdan aniga kali ma ahan illa beesha caalamka warkii had Axmed idin sheegay adeer Umar ay la joogay markaan qolkan furayay Muqtaare waan u sheegay yar ay la soo hadlay oo safaaradda la shaqeynay oo aan aqaano personally war goormey tagtaan ku dhahay Nairobi maxaa ka doontay and then he told me niyo fasaxaabana la siiba safaaradda waana laga soo fasaxay meeshii waana laga fasaxay ilaa amar dambo marka safaaradaha annaga kelimaha safaaradaha xalana ku yaalo boqolkiiba 6 shaqaalaha way fasaxeen markaan saas u dhahay marka waxa waay why wa wax soo socday og yihiin gaaladan wax soo socday leh baa og laakiin waxay og yihiin there something will come waxa hadda tamahad lagu eedeyna waxa kamida asaga wuxuu masuuliyad wuxuu boos u yahay sirdoonka qaranka wa inuu sheegaa meesha qarax oo laga soo abaabulay wa inuu sheegaa gaariga numberkiisa wa inuu sheegaa kaalarka iyo wax walba inuu noo sheego hay haday taas dhicin oo san waxba ka ogeenba markii horeba nin geel khalaa inta wax loo dhiibtay ayaa markaa ay madaxweynaha ka sugaa markaa how madaxweynuhu uga sugaa markaa haduuba markii horeba qof aan knowledge kaas u san haynin
أحسن هاي نين بقى إنه سنوحة هنا عمل قطه ما يبدد كاسنو يه أنك يعني the way that كي سيدي نبسو جدا هوري شيغان بقول كي بقول وحايد يعني كان وحولة شقي سادات كاس أنا قم مديهين فهد ياسين أرضا هاي كدب أرنتي فهد شيغي قفك أقل له أو أقل له صاحبة he has to come up with a solution وإنو لفر يستعمرك أو إيغا وحي محاروكا محابينك سهسان بدن عمرك سو موقتي أو وحي هنا يرون غنايا إنا حلبانو سو بحان أو لسكو إيديو أو خوفك سو وحان شقول كان ديغان مقانا إما دحوينها فرق لو دي دايو إما دحوينها بينكو سنسيحانيني وحاكو كلف إما دحوينها ويلكي سمانتينو بوردي قادو نقضو Do you think it's a small issue? No! ماذا حوينا ما أنت تو عيدا ماذا قرنك وسنسكو آمينين وما أنت ميل علاء ويل كيس أو ماليشيا جوجين تو سوق هذا أيوه شو كان دكتي بودي جارد personal بودي جارد why وحدنا وحاس سمية مركا نبت جلي رحمه دبات رحمه ماذا حوينا هي نوسم قفنس آمينين هي مركا يا مش الجود لا مركا مقور قربا سيروح في سعودا مك we don't know that's why مركا قور outcomes وسمي وشجع ينفتيس إنه قطر كترتو it's real مركا الشعب كالسوماليات وحقو باقينا إنا مدحوينه إني مدحوينا قور قور لبلا بقى سيجارهان نفتو ضعيف بد باصدان ودت كان لقيش كثين يهان اللي كانوا محكمة ده وحي شرع قبل وحكمه مركا انت وبحيا كل انيغا سواشا ولالكي ويديساي ساسان ودغايا وحان بيش عالم كي اوغيهي especially وحان سان غانت كله 99% وا اماراتكا اماراتكا ايا وحان دباسدان دن مغوغدو and I know وحان ساسو دهاي وحايتا هاي missionary بناي قرتين اماراتكا سومالي اناي دبو جيستان اناي سنفايدنو كينين مشاركي حتى يريسك اي بنتنا وشيغي جرينا وأيكو جوستين ما أنت مشار لما هايو وحلا هاي مشرتو إذا ما ديجا عن تلقو ما هايو I don't know حقيقة واحد بلاونا وما سنتاي إنك اللي محسن إن كنت هدا داهر بس هو تكتي لكن ما حير هدا عن قدره إن نور محنت ما أنت أنا خلنا أي إذا ما دي بوليس كوا حال يروح العو الله يدين هاي مالها إن وربحنت أنا هدا عند جوستين وحن كيف هيدي نكي أمارك تيدنا معنه لا شرق ولا وقلع الوجود لي مرايك كنا كحم هذا ولا شقين تي هنا جوجين سدوا كله وحاور بحين لي وش يجي إن تركيا وحرير كي أتري مركا إن قرمة المذوبي يو إن هي أديه الصومالي وح سيناي أما توبرهذي وحدن وحليري معنه إذن ما من سنين بليري عيد عن وحدي كذي بين ملا marka een anay say ku socoto ma garanayo waxaan ku wareejinaya daahir daahir umar baan ku wareejinaya daahir soo dhaw aad baad ma santay muxsin oo adiga khaas kala waan salaamaya assalamu alaykum een khiyari na arintan hadda ka saddex oo kala qaadiyaayo madaxweyne qorqor iyo arintiisa een markii hore hadal ku saad intaas asagu san hadlino dhaawac ahaa hadal ku iska ahaa shaqool inuu jiray wax jirna ilaahay baa ogna kaas aan baan nago ogo de kulli asagii baan baad imisi wax si haysto oo ka hadlayo taa hadda ku sii fogaan maayo een arintan mahasalad iyo fahad iyo wararkan ka dhamaan waayo ah inuu al shabaab yahay iyo waxa soo dhan markii aan horta erayga waa suuragal oo saaka Soomaalida qof wax kala soo cambaaba iska yar oo القف هذا سواب يقف عن سواب هين يقف في مارس هذا نظام سيستم دولي هو للسن أو وح كنترول ما بتشرو وح سو مالك عنده وجود شران ما بتشران أو كوا كوا هذين يا هذا ما هلفتي إنه أيك الله شقينا يو بالغي جاب هنا يوكل شقذا قبسنا يان أو دسك الله هنا يان أو عرب هلا هذا أما عدان هلا هذا أما دوه هذا ماشان Soomaaliya waa maqaaxi qofal baa gasho kana baxdo qofal oo daana gaaro iyo siyaal gaar ah soo leenaya marka meel wax ka bilowdaan iyo meel wax ka dhamaadaan midna ma jirto laakiin anaga Soomaalida wax ku fiicanahay waa nolo sheega wixii nolo sheego baan eriyana bun waa nolo tuura bun gaasan ka daba yaacna maxaa ka runa maxaa ka beena maxaa ka ognahay maxaa
إن لا شجع عيب مها أمان وحصل اسمه ودينه واسكده هنا كل جينا وح الله وح كهل إن الدم بيقذف يوح الله وح إلهي أنت اللي هلا قال لي هذا أوبدا وح الودا شرو